tan iyo intii xukuumadda Soomaaliland ay ka saartay gobollada Sool iyo Sanaag ganacsatada u dhalatay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa magaalada Ceergaabe ay soo tarayay dhalinyarada heer Ceergaabe ee furanaysa ganacsiyadii ay baneyeen ganacsatadii hore looga saaray gobolka Sanaag waxaana meherado cusub oo ay ka fureen magaalada Ceergaabe waanu booqanay naga warramin ganacsiyada cusub ay soo kordhiyeen waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha Arwacawad taas oo u keenay safarkii ciidda ragga iyalka dumarka hablaa yaryar namada yaryar dhammaan qof kastii wuxuu ku ciid lahaa waa naga diyaar Arwacawad waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba runtii Arwadan waxaan furnay dhawaan intii Ramadaan socotay waxaad ka helaysaa dhammaan adeegii aad u baahnayd ee ciidda ku talagalsanahay inaan raali gelino dhammaan macaamiisha iyo dadka wax iibsanaya gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabe runtii waxaanu doonaynaa dalabka macaamiisha inaan raali gelino mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada kusoo dhawaada Arwacawad style kusoo dhawaada meherada Brothers Collection oo laydinka furay magaalada Ceergaabe dharta yare oo qiimo jamaa oo idin raali geliya dharkaasoo laydinka keenay dalka Turkiga haddii dharkii ciyaalka tahay haddii dharkii dumarka tahay haddii dharkii ragga waaweyn tahay dhammaantii waxaan leenahay kusoo dhawaada haddana hirgeliyeen dhalinyaro reer Ceergaabe waxaan leenahay dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag kusoo dhawaada Arwada magaceedu waxa la dhahaa Arwo Mataan runtii meheradan waa meherad aan dhawaan furay markii aan aragnay baahiyaha ay u qabaan bulshada reer Sanaag kadib markii araarida laga saaray gobolka annagoo u soo kordhinay bilic qurux badan talaba kale Arwadu waa Arwo runtii dhawaan aan furay waxyaabaha aanu hayno waxaa ka mid ah dharkii baa ka mid ah khamiisidii baa ka mid ah waxaa ka mid oo kale shaadharkii baa ka mid ah dhammaan wax badan oo gobolka Sanaag horumar u ah haddii noqoto bilic ahaan aan u soo kordhinay gobolka Arwo in qurqurux badan runtii aan gobolka hore u haysan laftigooda waxaan haynaa oo kale macawisii laftigoodii oo iyana wata kuwii African dresska ahaa waxa kale aan haynaa dharkii saraawishii runtii gobolka Sanaag markaan saa u eegno runtii baahiyan bay u qabaan Arwadan Arwo Mataan baa la dhahaa marka wixii dambe ee cusub insha Allah markasta gobolka wax bilic leh wax qurux badan wax bulshadu runtii aad u doonayso waanu keenayna diyaarna waanu lanahay baahda saxaafadda dadka customer-ka dhamaantood horta waan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh annagoo ka mid ah mas-uuliyiinta Arwada cusub ee hadda Ceergaabe laga furay la dhaho Arwo classic style waanu furnay dhammaan bulshada reer Ceergaabe gaar ahaan ragga age-kooda u dhexeeyo 10 jir ilaa iyo xagga sar loo soconayo ilaa 60 jir wixii da'da loo gaaraa waa iska mid yihiin saraawiil Turki Indonesia alaabstaan kabihii macuusihii oo Indonesia dhammaantood oo kala wada nooc ayaanu Arwadan maaragtay ay ku wasatay oo qiimahooduna aad u hooseeyaanu maadaama bulshada reer Ceergaabe dhaqaalihiinu oo maaragtay gobolku aanu aad u fiinayn aanu ku biis kareynaa aan ku nidi dadku wax iska Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Bulsho TV Ceergaabe hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududay